9 sano xiriir ku dhisnaa farxad iyo wadajir, kasbashii iskolkoolin, iska ilaalinta kurbada iyo iskaalmeyn. Waxa uu ahaa waqti adag oo ay soo wada sabreen. Rajada qof kasta u muuqanaysa ayaa ahayd guusha maalin uun inay wada arki doonaan. Qof kasta xiriirka ayuu adkeeyey, mana jirin qof damaca saawo kale uu galay ama khiyaano ku fikiray. Fidnada ayay iska fogeeyeen, farxadda ayayna soo dhaweysteen. Sanadaha badan way wada socdeen, waxa buugga ay ku xariiqeen jacayl walwal la'aan ahaa, kalsoonidana tir adag ay kaga dhigeen. Khilaafka yimaado wada hadal iyo sidoo kale in qof eedda uu qaato ayay ku difaaci jireen wadajirkooda. Saddexeeye cagta ayay mariyeen, marinka uu jacaylkooda ku socdayna waxa uu ahaa waddo aamina. Jaceylada sida fudud ku burbura, xiriirka maalmaha la xiiseeyo intaba muusan ahayn jacaylkooda oo waxay wajahayeen xiriir farxadiisa xambaarsan. Guusha lamaanahan ay gaareen ayaa in ugu dambeyn ay midoobeen oo noloshii xiriirka jaceylka ay ku dhehneed ay u bedeleen ficil. Waxaa laga yaabaa 9 sano inaad isweydiinayso muddadaas dheer, xiriirkaas jaceyl sidee ayuu ku socday? Haddaba xasuusnow, noloshu waa sabar. Marka dulqaadku kugu yaryahay waxaad ku ogaanaysaa in rajada ama khayrka waqtiga dheer la sugo uu ku yahayba wax adag. Lamaanayaasha waqtiga dheer kala fog waxaa kala fogeyn kara marxaladahan sida waxbarasho, duruuf markaas haysan karta iyo sidoo kale kala fogaansho xagga masaafada daleed. Sideed u aragtaa guusha lamaanahan muddada 9 sano ku dhisan jacayl ka daadaheynayay? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay talow jacaylkaas siduu ku socday muddadaas maxayse qabanayeen? Waa suuragal su'aalahaas in maskaxdaada ay ka dhex guuxayaan. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka 2 bil ama 4 bilba si joogta ama xiriir jacayl aan u wada karin, laakiinse aad caadaysata mar waliba in jacayl waliba uu ku bilowdo si fudud uu ku burburo. Xasuusnow, mararka qaar waxaad arkaysaa dad weligood aan ku fikirin inay kala tagaan, kala fogaadaan, kala dheeraadaan ama cilo yaray dareemaan. Mar waliba qofkaad jeceshahay uu hilaad u tahay, isla markaana ruuxaas garabkaaga uu yahay, waxaad dareemaysaa farxad badan. Lamaanayaashan ayaa waxay noqdeen kuwa si weyn u soo jiita dad badan. Waxay soo muujiyeen dulqaad badan, xiriirkoodana waxa uu ahaa mid wanaagsan oo guul ayay u horseedeen farxadooda. Waxa uu noqday jacayl waqtigii ku soo baxay, marnaba uusan ka khasaarin, maxaa yeelay jacaylkaas waxa uu noqday mid ugu dambeyntii u guuleystay labadooda. Maanta garbaha ayay is haystaan, qof walibana waxa uu dareemayaa in imtixaankii adkaa ee xagga jacaylka ay soo wada mareen, qof kasta uu ku baasay. Farxadooda ayaa baxaysa, qof kastana waxay u tahay maalinkiisa. Hambalyo hambalyo ayaanu leenahay lamaanahan. Ku xirnow mar waliba Sharmarka Media.